shirka qiimeynta warbixinta waxqabadka rubuca koowaad ee degmooyinka gobolka Faafan ayaa lagu qabtay degmada Mula, waana markii ugu horreysay ee meel ka baxsan xarunta gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga lagu qabanayo. Mas-uuliyiinta gobolka Faafan ugu sarreysa oo shirkani furay ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen ahmiyadda iyo sidoo kale ujeeddada looga gan leeyahay in markani lagu qabto shirkan sanadlaha degmooyinka. Waxaana furay shirkani mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Faafan oo ugu horreeya Cabdi Xakiin, gudoomiyaha gobolku. Marka waxaan qiimeynaynaa waa qorshihii rubucan inoo yaallay maxaa qabsoomay. Hadday dhinaca adeeg bixinta tahay, qorshuhu sanadkan waxaa xukuumad ahaan la qaatay xoogga la saaray in adeegyada aasaasiga laga shaqaysiiyo oo xoogga la saaro horumarka wixii hadda ka hor la qabtay in adeeg tayo leh ay bixiyaan. Marka dhinaca caafimaadka, qorshayaashii noo yaallay maxaa ka qabsoomay rubuca, waxbarashada, biyaha, adeegyadii biyaha maaragtay u shaqeeyaan, dhinaca beeraha gaar ahaan adeega dalag iyo daryeel ama qorshaha dalag iyo daryeel ee xukuumad ahaan la qaatay sanadkan, in aan xoogga saaro in cuntadeenna aan la soo baxno ugu yaraan, iyadoo mustaqbalkana maanka lagu hayo in waxsaarkeena aan dhoofino. Markaa si guud waxa halkan aan isugu nimid saaka adeega aan shacabka u hayno, qorshayaashii aynu qorsheynay inaynu kaga jawaabno baahida bulshada, in la iskula xisaabtamo maxaa hirgalay qorshayaashii, maxaan hirgelin, cidda ka gaabisay in lagula xisaabtamo qorshihii rubucan u yaallay, cidda qorshihii rubuca maaragtay wax weyn gaadhayna in lagu abaalmariyo oo lagu dhiirigelinay ku mudato. Geesta kale, gudoomiyaha degmada Mula Khadar Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay: runtii qiimeynta hore waxay kaga duwanaysaa in madgaranaysa degmooyinku ay waxaweyaan in la yimaado degmooyinkii hawluhu ka socdeen, la arko shaqooyinka laga hayo, caqabadaha jira lala furo, wixii xal u baahan shaqooyinka adaga lahayana in lasii bogaadiyo waxaweyaan la arko way fiican tahay. Sababtoo haddii iyadoo meel la joogo magaalo caasimada un halka warbixinta lagu dhageysto, marar badan waxaa laga yaabaa caqabado badan iyo dhibaato badan oo jirta inaan la dareemin, ama dhaliilo fara badan oo jiray inaan la arag baaso takale. Markaa taas fursad gaara anay ay noo tahay waxa weeyaan in nalala arko shaqooyinkii aan haynay. Waanu ku faraxsannahay si gaara degmahana waan ku faraxsannahay, maadaama aanu noqonay degmadii koowaad ee marti gelisa kulanka qiimeynta warbixinaha ee degmooyinka. Waxa weeyaan oo lagu qaban jiray inta badan Jigjiga ayaa maanta waxaan fursad u helay in lagu qabto degmada Mula. Si gaar ayaa farxadda noo tahay. Geesta kale, iyaduna Marwo Kowsar oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Faafan ayaa waxay ka warbixisay ujeeddada iyo ahmiyadda uu leeyahay in shirkani lagu qabto degmada Mula. Maanta waxaan meeshan u joognaa qiimeyntii rubuclaa ahayd ee sanad miisaaniyadka 2015 rubucii koowaad oo ku qabanayno markii ugu horreysay gobol ahaan aan degmada Mula ku qabanayno. Taasina waxay tahay in gobol ahaan markaan meeshan ugu qabanayna in marka hore la isbarto oo degmooyinka la arko, laakiin ujeedada qiimeynta aan u qabanayna ma aha taas keliya. Waxay tahay in rubuca koowaad dhaliilaha iyo adeega aan leenahay laga barto, si guudna wixii qaladaad ee rubucan aan ku aragno in laga tago oo qiimeynaha dambe sixitaan lagu sameeyo natiijooyin fiican iyo aan ka filayn insha allah. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA, degmada Mula.